وحالده جيركا iyo maskaxda oo caadi ahaan soo noqnoqota dhowr saacadood habeen kasta taas oo habdhiska neerfayaashu uu san shaqeynaynin indhuhuna way xidhan yihiin muruqyadu waxay ku jiraan deganaan iyo miirka qofka oo haakiya shaqadiisa isbeddelada habnololeedka ee fudud waxay ka caawin karaan tayada hurdada hadaba halkan waxaan ku soo gudbin doonaa 10 talo si aad u hesho habeenkii hurdo raaxo leh hurdadu waa ka qayb nolosha saacadaha hurdada hurdada iyo soo toosida waqti isku mid ah maalin kasta waxa ay saameyn doontaa jirkaaga inaad si fiican u seexato dooro waqti aad u baahan tahay inaad dareentid daal iyo hurdo waa habka ugu wanaagsan ee xal u noqon kara hurdo yaraanta jawi hurdo goobta aad seexanayso waa inay ahaato meel ay ku yartahay sanqadha ama jabaqdu si loogu nasto loona seexan karo heerku dhexdhexaad ah iftiin iyo buuqa waa in laga yareeyo ama laga xakameeyo si jawiga goobta aad jiibsanayso ay kaaga caawiso inay si fudud kugu soo degto ama ay kugu soo dhacdo hurdo jimicsi joogta ah jimicsi dhexdhexaad ah oo joogta ah sida dabaasha ama socodka waxay gacan ka geysan karaan yareynta caqabadaha hurdo yaraanta maalinba maalinta ka dambeysa laakiin isku hubi inaanad samaynin jimicsi badan sida orodka ama jimicsi dheeri ah waqtiga hurdada maxaa yeelay waxa ay ka qaadaysaa hurdada waxaana sabab u noqonaysaa inaad soo jeeddo habeenka intiisa badan iska yaree isticmaalka kaafiinta ama cabidda kafeega cabitaanada tamarta qofka sare u qaada ama kookaha gaar ahaan fiidkii maadada kaafiin waxay faragelin ku samaysaa hurdada sidoo kale waxay ka hortagtaa inuu qofku u seexdo si wanaagsan taa beddelkeeda isticmaal biyo diiran caano ama shaha caadiga ah balse habadsan dheriga cuntada cunidda cunto aad u badan gaar ahaana goor dambe oo habeenkii ah waxay carqalad ku noqotaa qaabka hurdada ee qofka waxay shaqo dheeri ah u dirtaa maskaxda xilliga dheefshiidka taasoo ka mashquulisa maskaxda inay nasato ama qofku inuu seexdo si caadi ah jooj sigaarka cilmibaase la qaaday ayaa lagu ogaaday in dadka sigaarka caba ay ku badan yihiin kuwa aan dareemin inay si fiican u nasteen intay hurdeen habeenkii marka loo eego kuwa aan cabin baarayaasha jaamacadda Johns Hopkins qaybteeda dawada ayaa ku sababeeyey maadada nicotine oo laga helo sigaarka sigaar cabistu waxay soo xumeynaysaa xanuunada habdhiska neefsashada sida neefta ama xiiqda iyo dhibaatooyinka kale ee neefsashada sida neefsiga caadiga ah kuwaas oo adkeyn kara helitaanka hurdo nasasho leh nalka ama iftiinku wuxuu maskaxda u sheegaa in la joogo waqtigii la toosi lahaa sida daraaddeed meesha aad seexanayso ka dhig mid mugdi ah ama madow ah intii suurtagal aad hurdo xitaa qadar yar oo iftiinka telefoonka gacanta ah ama kombyuutarka ayaa carqaladayn kara soo saarka maadada melatonin waa hormoon ka caawiya habeynta wareegga hurdada iyo guud ahaan helidda hurdo raaxo leh beddel cuntadaada iska yaree cuntada iyo cabitaanada ay ku jiraan kafeego sida cuntooyinka fudud iyo shukulaatada xilliga habeenkii qorshee hanaanka cuntadaada un cunto fudud oo dhammayso dhowr saacadood ka hor waqtiga jiifka ama hurdada ka fogow cuntooyinka basbaaska leh ama cuntooyinka culus kuwaasoo kaa ilaalin kara inaad seexato kuna keeni kara niyadjab ama xaalado caafimaad darro ka fogow hurdada maalintii iska ilaali inaad jiifsato ama aad seexato inta lagu jiro maalinta hurdoxumo awgeed habeenkii dadka hurdo la-aanta ka cawda waxay u muuqdaan inay seexdaan maalintii tan badana waxaa ku horseedi karta hurdo maalmeedka daraasado la qaaday ayaa waxay muujiyeen in si joogta ah loo seexdo 2 saacadood ama in ka badan maalintii ay ku horseedi karto tayada hurdada oo xumaata habeenkii iyo xitaa hurdo la-aan waqtii ama dami elektroniga isticmaalida aaladda elektroniga goor dambe oo habeenkii ah waa mid u daran hurdada daawashada telefishinka ciyaarista ciyaaraha fiidowga adoo adeegsanaya mobaylka iyo shabakadaha bulshada isku xidha waxay kugu adkeyn karaan inaad hurdo heshid waxay khubarada caafimaadka maskaxdu tale ahaan ku soo jeedinayaan inaad joojiso dhammaan waxyaabaha elektroniga ah sida kombyuutarada iyo telefoonada gacanta si aad u hesho hurdo tayo leh